wargeyska The East African Business Week ee kasoo baxay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu bilaabay talaabo uu Soomaaliland ugu aqoonsanayo dal madax banaan isla markaana ay ku yeelanayaan iskaashi ganacsi. Wargeysku waxa intaas ku daray wafdi ka socda baarlamaanka Uganda ay joogan magaalada Hargeysa kuwaas oo socda xaqiiq raadis ah kaga qayb galay sanad guurada 82aad ee madax banaanida Soomaaliland 18ka May oo maanta ku beegan. Waxaan waftigaha ka socda dalkaasi uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Uganda Mr. Hood, kaasi oo laga soo xigtay hadalaha waxa la gaaray xilliga Uganda ay Soomaaliland aqoonsan lahayd. East African Business Week waxa uu wariyay in shacabka Soomaaliland ay rabo qarni u dabaal degayaan go'aansitaagooda kadib markii uu yiri 500,000 oo reer Soomaaliland ay dilan ciidamadii dawladdi Maxamed Siyaad Barre ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Akura oo xildhibaan ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Uganda kana mid ah waftiga ka qayb galay munaasabadda 18ka May ayaa sheegay in jamhuuriyadda Soomaaliland ay buuxisay shuruudaha looga baahnaa. Wadan madax bannaan waxaanu ku dooday inuu la yaabay sababta dalkani uu cilaaqaad ganacsi ula yeelan waayay dalal badan oo Afrika ka mid ah. Warsidaha East African Business Week waxa uu qiray inay ka jirto jamhuuriyadda Soomaaliland dowlad dimuqraadi ah isla markaasina ay leedahay lacag u gaar ah 82 sano ee la soo dhaafay. Wadooyinkan dambe ayaa waxaa hadalhaynta warbaahinta caalamka ku soo badanaya qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland oo muddo 82 sano ah dal madax bannaan ah kaasi oo 1919-18 May sheegay in xorriyadii 60-kii ay kula midoobeen gobolladii koonfureed ee dalka Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray ay hadda dib ugu soo noqdeen isla markaasina ay yihiin dal iyo jamhuuriyad madax bannaan. Siciid Faarax Aqjar, Wararka Horyaal TV, Hargeysa.